لحدي مال مود الصودا فاي واي كو حسين يهين دمان نتيجة الشركة ايا لغسو قبا قبية مقدشو وحانو كسو قناع مدحوينها جمهوريدة قدوميها برلمانك رئيس الوزارة رئيس الوزارة كوحغينك دمان مدحدة دولد قبل جديد حبناها كا دولد فدرالك اي دبلوماسيين كسوعة بيش عالمك وورين شركة ايا لغسو بندقية والمرتيد اي كو حسين يهين وحيا بيها اي كو شيين هو قامياش مدحشة قران وحان اغرياء فاينك مدحتو يدا داود اويس مدد حلحين تعلامها الدولة الجمهورية الفدرالية الصومالية. ماذا شو هاي تهديدين؟ إن لقوا مرمان تاي مدد جابنا كالجور كا لوجد جدبوس هوان نبدينو يحصلوني. ماذا شو هاي جدومي سين لقى بلاو تاريخ ده كده معنى سو مدد حلحين تعلامها الدولة أي حلكا وسهين دونا إلاي إنت نتيجة أسوق الدولة شدة إعلامها الدستوري لقوا دواخو قطب كلابات. لما يستركا دبويجستا الدستوركا. waxay soo jeedinaysaa in laga marmaan tahay in laamaha dib u eegista dastuurka ee qabyada ah uu dhameystiro baarlamaanka tobnaad ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee dhawaan la dooran doono qodobka saddexaad adeegsiga nidaamka awood qaybsiga 4.5 oo looga gudbo dhisidda iyo hirgelinta asxaabta siyaasadeed madaxda madasha qaranka waxa ay isku raaceen in la hormariyo dhisidda iyo diiwaangelinta asxaabta siyaasadeed muddo 2 sano gudahood oo ka bilaabata taariikhda la doorto baarlamaanka tobnaad iyo qof kasta oo musharax ah oo u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka midkood waxaa laga doonayaa inuu saxiixo afti qoraal ah oo ku cadeynayo inuu 2 sano gudahood oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo baarlamaanka tobnaad uu xubin ka noqonayo mid ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee sharci ahaan dalka uga samaysmay madashu waxay dhammaystirtay magacyada xubnaha guddida doorashada ee heer dowlad goboleed b madashu waxay soo saartay tirada ee magacyada xubnaha guddiga khilaafaadka waxayna ka dhigtay tirada 12 xubnood halka markii hore ka ahayd 11 xubnood 9 ka mid ah guddiga waxaa soo magacaabaysaa dowladda federaalka halka 12 xubnood soo magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ama ka mid noqon doona dowladda federaalka c madashu waxay go'aamiseen xarun walba oo doorasho la geeyo 3 xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka ah waxayna ku go'aan qaadanayaan cod hal dheeri ah d madashu waxay go'aamiseen ciddii cabasho qabta oo u gudbayo guddiga xalinta khilaafaadka la furi karo oo keliya marka qofka cabashada qaba bixiyo khidmadda furidda galdacwadeedka oo ah $1,000 qodobka shanaad arrimaha haweenka ee musharxiinta ah ee u tartamaya labada aqal arrimaha beesha banaadiriga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka isagoo la tashanaya oday dhaqameedyada beelaha banaadiriga ee ku jira liiska 130 oday dhaqameed iyo nabadoonada beesha waxa uu soo magacaabayaa 4 xubnood oo ah guddiga doorashada ee beesha banaadiriga b 3 oday dhaqameedyada banaadiriga ee ku jira liiska 130 oday iyagoo la tashanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddiga doorashada beesha banaadiriga waxay soo xulayaan 12 eelba doorasho oo ku salaysan 7 beel hoosaad oo min 3 xubnood ah 7.3 oo ah 12 xubnood qodobka 7aad shuruudaha codeynta e doorashada halkii kursi ee golaha shacabka waxay ansaxaysaa marka ugu yaraan 2 musharax ay u tartamaan b madashu waxay go'aamisay in 12 ergada uu codeynaysa halkii kursi ee golaha shacabka ay dhammaantood goobjoog ku noqdaan xarunta doorashada ka dhacayso si ay u codeeyaan si haddii beesha kursiga leh ay tirada 12 eelba ay buuxin weydo dib baa loo dhigayaa kursigaasi waxaana la siinayaa fursad ay kusoo dhammaystiraan tirada 12 ergo muddada doorashadu socoto d haddii ay buuxin tirada ergada 12 ee codeynaysa kursiga xubinimada golaha shacabka muddada doorashada socoto kursigaasi waa la laalayaa qodobka 8aad arrimaha shabeelaha dhexe ee hiiraan e madashu waxay xukuumadda federaalka ku adkeynaysaa in la xaqiijiyo dhismaha maamulka gobollada hiiraan iyo shabeelaha dhexe inta ka horeysa xilliga doorashada qodobka sagaalaad kuraasta aqalka sare beesha beelaha somaliland madasha madaxda qaranka oo tixgelinaysa go'aanadii kasoo baxay kulankii baydhabo kuna saabsanaa xalinta saami qaybsiga iyo hanaanka doorashada xubnaha aqalka sare ee somaliland iyo sidoo kale heshiiskii 12-kii Abriil sanadkii 2016 doorashooyinka dadban ee sanadkan iyo hanaanka dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka oo qeexaysa dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya waxay samaysanayaan qaab ay kuraasta ugu qeybiyaan beelaha dadyooga ama deegaanada
qaabkaas oo ah mid isku dheelitiran oo loo wada dan yahay iyadoo la hubinayo in dadka laga tirada badan yahay ay helaan matalaad ku filan madashu waxay go'aamisay in koontada saddexda kursi ee koonto ahaan u leeyihiin beelaha sool bariga sanaa iyo buuhoode oo hal kursi ka mid a ay leeyihiin beelaha laga tirada badan yahay ee degan degaanadaasi waxay sidoo kale madashu go'aamisay in laba xubnood lagu kordhiyo tirada kuraasta ee koonto ahaan beelaha somaliland ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ugu dambeyn waxaa odayaasha dhaqanka loo xilsaaray inay qaybinta kuraastaasi ka soo wada tashadaan meelmarinta kama dambaystahana ku soo wargeliyaan xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya qodobka tobnaad madashu waxay ansixiyeen jadwalkan waqtiyaysan ee doorashada 2016 oo ay soo gudbiyeen guddiga doorashada ee heer federaal e doorashada xubnaha aqalka sare inay dhacdo 5-20 September b doorashada xubnaha golaha shacabka inay dhacdo September 4-11 October c in xildhibaanada la dhaariyo 20 October d in la doorto guddoonka baarlamaanka 5-20 October iyo e doorashada madaxweynaha inay dhacdo 30 October madashu mar walba waxay u taagan tahay diyaarna u tahay in ay tabasho kastoo timaadaahi ay muxuu ahay sidii ugu habboon ee suurtagalka ah ee markaas loo xaqiijin kara in ay u xalliso iyadoo marnaba in la taagnaado oo aan hore loo soconin aanay khiyaar furan ama muxuu ahay wax furan aanay ahayn oo aan horey u soconno haddii markaa dadka qaarkiis ay ku qanci waayaan ama tabasho ay qabaan sidaa sida ugu fiican oo maanta madashu ay gaari kartay go-aan oo hore loogu soconaya ayay ahayd go-aanada madasha cidna looguma roonaado cidna looguma darnaado waxaa loogu roonaadaa oo keliya maslaxadda soomaaliya sida ay suurtagalka ku tahay oo maanta ay ku soconayso spiritka go-aanada lagu qaadanayana waxay ahayday maslaxadda soomaaliya ee maanta maxay ku soconay maslaxadda soomaaliya si ay u socotane waa inaan bixinaa qiimi qiimiyay leedahay waxaan qiimi la-aan baxaya ma jiro marka dadaaladeenna intaasay ku saabsanaan dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaan rabaa mar kale inaan u sheego go-aanada madasha marna kuma saraysna cid gooniya in loo hiiliyo cid gooniyana laga hiiliyo ama degaan gooniya in loo hiiliyo degaan gooniyana laga hiiliyo laakiin mar walba in soomaaliya hore loo soomaaliya loo hiiliyo waayo spiritka lagu shaqeeyo soomaaliya in hore loo hiiliyaana waa in soomaaliya hore loo wadaa oo ay hore u socotaa mar walba